Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlay xaaladda xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa sheegay in loo gurmado dadka ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo, waxa uuna intaas ku daray in loo baahan yahay in la helo caafimaad, waxbarasho iyo waliba wax walba oo nolosha muhiim u ah. Muhiimadda iyo ujeeddada geedka kulankan langabaday oo wasaaradda aan abaabuli inka azuuntihii edogun oo arrimoon ku shaqeeya wasiirada oo dhaban quseeyaan iyo agaasimiyaalka wasaaradoo shaqada ka leh walaalno azuumni may haytay in la coordinate gareeyo ama sadii walaalon baahida uu aragno oo lagu qabado lahayd dadka inta badan markii dawlad leh may maskantay oo ka dhiyaasaha walxyaabo oo goonin isku suran dhaqaalahan iska filan eedan ahaan iska filan siyaasad ahaan iska filan oo lambaan in baahnaayeen ee maskaxdii oo ka dhiyaas laakiin dawladda la sheegay may ku kooyaysa shicib may walan qata shicib waxyaaba qaar noo la rayeen private interest imaan iyina dawlad waxyaaba qaarna public interest uu sida maxkamadaha saldhigyada xabsiyada public interest uu kan oo wasiirka ilaa kiire bariyay kan oo ganacsatada magaalada rooga oo milyaneerka ilaa kiire bar kan sheekhu leeyahay oo masaajid kulka akhriya wax gale meel dad ka dhan ku dhaxayto waa public interest qof kasta hamare meel la seeyo maadaama qof kasta hamaraw may qasab ah markii in qof walba la azumo kooyo walaal meel la ku eraw iyo walaal ku baahida la ku qabo iyo walaal la baahni iyo walaal ku suubi la fadaw in dheega ogaado walaal ku qabado aranto edeega biyo daban dadka inta badan biyo iyo dhamaayaan magaalada oo dhanba tubi waraabahaayaan tubana ka jart wali kale oo filtration ee hagaajin ee wasaaradda biyo iyo macdanta isku hadalnay in filtration aan soo biyan in jeeyaan waxyaabaha oo biyo ka keysada fadan daba galaana gudiga hadawna daban un fariintis dhaafo doona iyo daba gala doonan may kale jaray hadda baahiyooyinka caafimaadka hadii baan qaldanayna caafimaadka wasaaradda caafimaadka le haddii kor xalqo lahan dhagax dhakan shaqadii walgobadu way laakiin way erayna bro concept noidki darnay oo ka dhisan lahayn clinic daba dareerna markaan dhaqtarka wala balan qaaday oo la sheegay baahida ambulance iyo daawooyinka horta daawooyinka almost wala ku qabadahayna haddii wasaaradda dhor jeer daawo jeeyti ana an sheegay la jeey maxamuud aad raadiya telefishinka cs qudisho